بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي بما هذا سكاله إنه فضو إن أنا نسكوه من نهال كان نغو كلفا إذي سنين موضوع كمذا مواضيع الدين تير نبالهارا نحريس طبدا وحكا لهم هذا سكاله ولا لها سورة قليه kulan kani wanaagsan ee fiican ay isku arkayaan walaaluhu isku yimaadeen ay wax ku kala faa'iideysanayaan walaalaha hawsha u sacyay ama se waxa weeyaan hirgeliyay ayaa iyaguna aad iyo aad mahad u leh inta cuntada fiican aan cunay keentay iyo inta ka soo shaqaysay intabana way wada mahadsan yihiin jazaakumullahu khayra mawduuca maanta aan ka sheekaysan doono وحير بوكب الدلنية موضوع عمال كي هو رأنك شاكي ناي أنري وان سي ودي دونا موضوع عاسنا وحوها طبعا إنا صلاة دا وحوغا هردع أنك السماي ناي أما أنك شاكي ناي أنا شاكي ناي إنا سي ودي دونا وحا أن لكن دي بغي رفكري موضوع عاس صلاة دا وعنس إلي انت بضان صلاة دا دي وحويان الحمد لله وانو لتوكنا إلهي مددير بان لتوكنا ييم أحكام تيدا وح بضان والا يقانا مركا بالوحا عن اس إلي وحوغا يردب دقيادا وانو إيمان دونا وقتيال دن بها دي لهيرا لكن مواضيع عنو أركيني يعني اللغة باهي بدني هاي وقتي كان أيان إسيري بالوحوغا الرماهاس أتكا هذا الشيء موضوعي لاسي وحويان وحلو يقانو فقه المينورتيس أما فقه أقلياتك أما فقه أي أباهن يهين دادك لغا تراد بدني هاي مسلمين تا اي كنول دول دك انت بدن اي كنو لاني مسلمين احين احكام تا اي اباهين فقه اي اباهين سؤالها بدن اي كهور امانايا سؤالها فرح بدن اي كهور امانايا اي اباهن جواب شافئه جواب علم كدسن جواب فقه كدسن جواب كدسن واقعه اي ميش لو جوغا كدسن جوابا أنا أحيان كوالا سو واردي أو أوفرسيسك أما سواحوين بداها الدبادو دا أما دول كي مسلمين تا شيخ جوغو أونان آدي آدو أغين حالة دا مسلمين تو أي كنو ليين دول كاني جواب أو حالكا لغا سو ديرو أو سدا ويان لسو يرادو تاس أيا وحا أن إسئري مراها علمادا أو أرمهاس آدو حوغا قري وحيابا إي كي راهدين إن آدو حكرشير غريس والالها أيا مراها looga baahi badan yahay imika salaada oo meelo badan ku duuban ama se wax weyn lagana waramo ana yani arrimaheeduna ay iska sahlan yihiin lana garanayo dabcan sidaan sheegnayna aan u iban doono waqtiyaal kale laakiin aan imika waxoogaas ugu dibdhigi doono marka mawduucaasi waa mawduuc ballaaran fiqhul minority kutubaa laga qoray oo kitaabiyo magacdoodu ay tahay sidaas ayaa xataa jira فقه ذاتك لغا تريد بدن يهي اي مسلمين تا فقه يهي اوباهن يهي فقه وانا سيدي سبا وحالا يرهد وفهمي فهمي الدين تا قفكو او فهمو او فهمو محاي وحا اجيدة اللوغة جيدو القرآن والسنة اولا شرحو شرعيغا اما سي وحوين آيادها اي احاديست اي علمات وحي رهدين اي اصحاب تقو اقواشي دي يهولها صوردن ويان او سي وناكسن او قروح بدن او كردسن علمي لو كلاشان ديو لو سو كلو هور مريو لو كلو هور ريسيو تانا تان كو هور رين كرتا تانا اميك لو باهن يهي تان وحا ويان وقت ياسا اريما عانكا كساب سنة يا سيدي سرا فقه قلنا مركا وا احكام تا قفك مسلم كي او باهن يهي نولوشيس احكام تا او باهن يهي قفك مسلم كي نولوشيس ان كن نولادو ايا او نقونا يا فقه
waxaan isku dayi doonaa bal as'ilada inta badan ka hor imata dadka muslimiinta ee ku nool dhulka aan muslimiinta ay ku yaryihiin. As'iladaas ama su'aalahaas waxaa ka mid noqon kara oo marka ugu horeysaba dadka qaarkood isweydiiyaan xukmu liqaamati fii tilka albilaad, dhulkan in lagu noolaaday horta may bannaantahay mise ma bannaano? Su'aashaas oo weyn oo jawaabteedu ay u baahan tahay muxaadarooyin ayaa lasoo dhigaya. Dhulkan in lagu noolaaday ma wax bannaanba mise ma bannaano? Waa su'aalaha la keeno. Su'aalaha la keeno waxaa ka mid a waxyaaba cuntooyinka ku saabsan. Cuntooyinkan tan maxaa ku jira, jalatiin tan maxay, tan maxay, tan maxay, tan ma wax xayawaan laga soo qaaday, xayawaankii muxuu noqon doona, ma khanziir ba ma mushcaarife, su'aalo fara badan oo cuntooyinka iyo waxyaabaha la cabo ku saabsan, oo dabcan hilibkuna ka mid yahay oo gowriciisi iyo waxaasoo dhan soo galayo. Waxaa su'aalaha la isweydiiya ka mid a, dabcan saan sheegnay su'aalahan kuwaan caawa ka wada jawaabi doona ma aha, mid keliya hataa laga yaba inaan ka jawaabna caawa. Waxaa ka mid a su'aalaha la isweydiiyo ka shaqaynta supermarketada amase wax weyn tukaamada waaweyn ee wax walba iibiya, hadday tahay hilib doofaar, hadday tahay khamri, hadday tahay waxyaaba maaragtay aan qofka muslimki aanan u banaanay inuu muxuu ahaa dee ka xaaraan ah, ma dhici kartaa in laga shaqeeyo. Sidoo kale fanaadiqda amase waxa weyn hoteelada iyo muxuu ahaa restoranyaasha iyo waxaa adigu waxaa iibiya ma la tegi karaa amase ma laga shaqeyn karaa amase wax ma laga soo cuni karaa kuwa waxaa iibiya. Qofka muslimka haddii loogu yeedho party ay dadka muslimiinta ahayni ay leeyihiin ama martiqaad loo sameeyo oo loo yeedho u og yahay meeshaas in wax lagu cabayo, arrimahaasoo kale muxuu ka samayn karaa? Muxuu ahaa kolka ciidaha oo kale la isleeyahay waxyaabahan la isidhaahdo dee masalan ciid wanaagsan ciidahooda ciidaheenna waxyaabahaas ma bannaanta inaan idhaahdo muxuu ahaa ciidin ciid wanaagsan aan ku idhaahdo kii muxuu ahaa masiixiga ahaa ama kii ahlukitaabkii kale ama wuxuu doona ahaa hada inaan ciid wanaagsan ciidiisa ku idhaahdo ma wax bannaanba mise ma bannaan? Guurkii iyo furitaankii wixii la halmaada waxaa kaloo soo galaya masalan haweeni baa soo muslimtay odaygeedii laakiin ma soo muslimin, maxaa la sameyni, maa la kala eryi, mise waxbaa jira? Waxyaabahaasoo dhani waa axkaam u baahan in laga waramo. Iyo salaada masalan jumcaha ma waqtigaa loo gooyay unba mise culimmadu waqtiyaal kaloo sheegeen baa jirta? Salaada isku geynteeda in la isku keenkeeno iyadana waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aan waqtiyaal ka warami doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Marka maanta su'aasha ugu horeysa oo dhulkan joogitaankiisu ma bannaan yahayda ah ayaan wax yar ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin intaanan taa gelin waxaan sheegi doonaa rakaa'is ayaa jirta, waxyaaba uu ku qotomo fiqigaasi. Fiqigani aan sheegayno ee ah fiqhul minorities ama fiqhul aqaliyaad, tiirar baa jira uu ku taagan yahay. Tiirashaasaan bal laba ka mida kasoo qaadanayna. Labada tiir ee kasoo qaadanayna waxay kala yihiin ijtihaad waa in la helo baan nidhi, ijtihaad ama ijtihaad waxa weeyaan musoma dadaal afafka kalena in qofka uu sameeyo au discover gareeyo ama uu dadaalo uu baaro uu ka fikiro waaqica uu ku jira iyo waxoo dhan isbarbar dhigo dadaal caynkaas macnaha ijtihaad mucaasira, ijtihaad waqtiga la socda oo toosani inuu jiro had iyo jeer, waana ijtihaadka yacni ummadda wax u bildhaaminaya, wax u soo meelaha ay ku aasan yihiin nusuustu uga soo saaraya, u soo daahirinaya markaas nusuusta meelaha ay ku jiraan, ugana jawaabaya masaa'isha iyo su'aalaha faraha badan ee ka hor imanaya dadaalku. Marka waxa weeyaan waxyaaba ayaa masalan laga waramay oo masalan sidaa iyo sidaasa arrintaa loo samayn baa la yidhi. Okay, waxaa timid dee arrintii arrimo kale oo aanan dee wixii wax laga qorayba ahayn baa imid. Marka qofka caalimka ah ee cilmiga leh ee Ilaahay uu waxbaray
wuxuu markaas ku noqoni quraanka iyo sunnihi iyo ijtihaadkii culimada iyo wuxuu ku noqoni qiyaaskii waxyaabo fara badan buu isku keeni uu kuu soo kala hufi marka wuxuu kaaga soo saari marka waxyaabo muxuu ahaa mushkiladan ama waqtigan waxaan lahayo ee dhibaatada ah ee u baahan jawaabta wax jawaab noqon karo kaaga soo saari ijtihaadku marka waa kaas waa waxa ay wax hore oo sii yaale awna jirin oo lagu jaangooyay laakiin waxyaabo looga qiyaas qaadan karo iyo meelo markaas waxa weeyaan waxyaabo kale oo ku tusaya ayuu qofka caalimka iskugu kaa xidhi markaas waxa weeyaan waa sidaas ayaa arrinta looga bixi karaa uu ku odhan waaya arrintaasina dee waxa daruuri ka dhigaysa oo keenaysa noloshani socota ee waxa weeyaan kolba wax la gaadhayo kolba hore umar kolba muxuu ahaa teknolojiyadan horey u socota ee kolba wax lasoo saarayo waxaasoo dhan wadamo aan waayadii hore lagu noolaanaynin meel aan la tegi jirin meel aan cadceeduba kaa dhacay inood joogto waxaasoo dhan so wax ay fuqahadii hore ay inta badan ay waxba ka odhanin weeyaan laakiin fuqahada waqtigan joogtaay arrimahaasay meelo badan iyo axaadiis iyo hawlo hore looga tilma wax looga yidhi ayay soo qaadayaan markaas uga qiyaas qaadayan markaasay waxa weeyaan ijtihaadkaas kuu samaynayaan dadka muslimiinta ana ay kaga ilaalinayaan inay xaraj iyo dembi dareen ay ku dhacaan waaya arrinta markaas ijtihaadkaasi wax cusub oo iminka bilaabmay maaha bal waxa weeyaan taariikhda fiqigu waxay ku leedahay alimaamu abu xaniifa oo loo yaqaan alimaamu alacdam loo yaqaan imaamkii weynaa leanno afarta fiq imaamee fiqiga ee naqaano isagaa kow oo ugu horreeyey ma garanaysaa marka imaamkaasi ijtihaadaadkiisi iyo dadaalkiisi iyo wixii uu fiqigiisa ku xardhay waxyaabo ka mid a waxa ku khilaafay laba ninoo loo yaqaano saaxibaahu saaxiba miin saaxiba abu xaniifa abu xaniifa labadiisii saaxiib abaa yuusuf iyo waxaa lakala yidhaahdaa muxamed ibni alqaasim baa lakala yidhaha abu xaniifa wuxuu dhintay 150 hijradu markay ahayd abu yuusuf oo ka dambeeyo ardaygiisa ahay 182 buu dhintay ardaygiisa kale oo maxamed ibn alqaasim la yidhaahday wuxuu dhintay 188 hijradu markay ahayd waxba uma dhexeeyaan soomaaha wax yar baa u dhexeeya wax yar oo nusqarni ka yar ayaa u dhexeeya dhimashada imaamka iyo ardaydiisa haddana waxa dhacday inay meelaha qaarkood ijtihaadaad ay sameeyeen ay kaga duwanaadeen imaam abu xaniifa ay kaga duwanaadeen iyaga oo isku wada isku ah madhab keliya haatay bal waxa weyaan isaga wax ka bartay oo wax ka dhagaystay waaya sidoo kale imaamu shaafici waxaa lagu yaqaanaa madhabkiisa wax loo yaqaano alqowlu alqadiim walqowlu aljadiid qowlkii hore uu u yidhi shaafici imaamu shaafici iyo qowlkan marka dambe uu yidhi ama ra'yigan marka dambe uu qaatay imaamu shaafici dabcan wuxuu ku dhashay waa falastiin buu ku dhashay khaza ayuu ku dhashay wuxuu yimid masar uu raxanka dhigtay oo halkaasuu fiqigiisa iyo wixiisa ku fidiyey ma garanaysaa oo muxuu ahaa masjid camr ibn alcaas ayuu ku lahaa meel dee la yaqaano oo xalaqo weyna mar buu tegay markaa ciraaq oo muddo ku noolaaday qowl jadiidka aad maqashiin marka waxa uu iftoon jiray kolkuu ciraaq tegay leanno waxa uu tegay bee-o ama meel ka duwan meeshii horu joogi jiray waxyaabaha barhkood ayaa waxa dhacday markaa inuu bedelay imaamkii oo si kale u fatwooday masale isku miduuna ayaa waxa dhacday inuu si kale u fatwooday marka ama si kale uga jawaabay leanno waxa kala bedilan maxay waaqica ama meesha uu ku nool yahay taymka iyo waqtiga iyo ummadda a wax u sheegayaa kala bedilan sidaa darteed ayaa uu ku dhisay jawaabta uu qolada u jawaabay arrin ka duwan tii hore ugu jawaabay ama fiqigiisii hore uu ku xarlay marka arrintaas waxaa kuu sheegaysaa ijtihaadku ama in uu qofku ijtihaad sameeyo ou fikiro ijtihaadku waa fikir cusub ina wax la curiyo waa curin cusub oo afkaar cusub oo fiqi ah oo ka jawaabaysa su-aalaha iyo waxyaabaha ummadda soo waajahaya in la curiyaay ma aha dee markaas wax iminka cusub ama wax iminka yimide maahine waa wax horo u jiray oo waxa weeyaan ilaa iyo
waqtiyaasha aan sheegnay sida uu jiray inagoo si kooban u sheegnay manhajka labaad ee sheegayno ee uu ku qotomo in fiqhul minority-ga loo cuskanayo waxa kamida manhajka taysir diinteena waxa lagu yaqaanaa inay tahay diin yusrin diin fudud oo dadka wax aanay qaadi karaynin kuma qasabto ama kuma qasbin lagama doonin fataqullaha mastata'tu intaad kartiin ilaahay ka cabsada baa laydhi moogtahay marka sidaasay diinteenu u tahay mid fudud oo ummadda rumaysan ilaalisay waaqica iyo meeshay ku nooshahay iyo waxay ku nooshahay iyo waxyaabaha nolosheedu ay rabto ilaalisay islamarkaana ku dadaashay in dhinaca fudaydka had iyo jeer ay xoojiso markaas dhinaca fudaydka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maa yuriidu llaahu liyajcala calaykum fi ddiini min xaraj ilaahay ma doonayo inuu diintan inagaga dhiga mid culus oo xaraj ah oo wax weyn ayaana la qaadi karaynin oo muxuu ahaa oo culus oona lala kici karin taa ilaahay ma rabo inuu inagaga dhiga diinta bal waxa weyn waxa uu niga dhigay diinu yusrin diin fudud oo samxa ah ayuu ilaahay ka dhigay diinta tan islaamka yuriidu llaahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum lcusra ilaahay wuxuu nala doonayaa dhinaca fudeydka ee cusri iyo culays iyo waxaanad qaadi karin ilaahay inilama rabo wey ilaahay inilama rabo saa darteed baa xataa ilaahay waxyaabaha uu xarimay diintiisa ku xarimay ay wax la tirin karayihin wixii kaloo dhanna wax xalaal ah oo mubaaxa oo bannaan ay yihiin marka ma arkaysaa taas waxay ka dhigan tahay marka fudaydka diintan islaamka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray rag safiira abuu u diray yeman abuu muusa alashcari iyo mucaad ibnu jabal ayuu diray labadaa saxaabi ee jaliileynka ayuu u diray yeman inay dacwada ka fidiyaan inay tagaan halkaas oy ummadda wax baraan oy halkaa u fadhiistaan oy diintii islaamkii shucladeedii iyo iftiinkeedii halkaa ka iftiimiyaan oy halkaa u fadhiistaan ayuu markaa u diray nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran buuna la diray markaa muxuu yidhi ha yasiraa baa ka mid ah hadaladiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaranka yasiraa walaa tucasira fududeeya xagga culayska ha dooranina dhinaca culayska ha dooranina ma garanaysaa wabashiraa walaa tunafira u bishaareeya dadka oo wanaag inuu ka dambeeyo u sheega ilaahay inuu wanaag ku abaalmarin doono u sheega wax wanaagsan inay sugayaan oo ka dambeeyaan u sheega oo dhinaca adadeyga iyo cadaabka iyo halkaasoo diinta ha ka didinina ha ka didinina waina minkum la munafiriin xadiiska soo socda isaguna ayaa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa iniga mida kuwa dadka diinta ka cayrinaya ka didinaya ka firxinaya ayaa iniga mida actionka ay samaynayaan iyo siday dadka ugu jawaabayaan iyo waxay dadka u sheegayaani aw dadkiiba diinta ka didinaya ayaa iniga mida arrintaa qofka laga yidhi ma taqaani waa saxaabi saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam kamid ahoo saxaabigii yani qaari ulqur'aanka ahaa kacab ibnu maalik oo dadka yuu tujin jiray markaas yani waxaa loo sheegay inuu salaada dheereeyo uu ku dheereeyo dad au tujiyo marka nabigu ka xanaaqay baa la yidhi markaasuu yidhi waxa iniga mida dad yahow qaar dadka diinta ka eryaya oo ka farxinaya qofkii dad tujinayay falyatajawaz buu yidhi qofkii dadka tujinayay ha u fiirsado oo ha eego dadka uu tujinaya xaaladahooda madadooda diyaara oo de maasha allah war inagaga saar caawa albaqara xitaa they don't mind haddii lagaga saaro alxamdulillah hadday dadkaa yihiin laakiin wax weyn waa inuu ogaado dadka uu tujinaya xaaladahooda maxaa yeele ku da-aa kamida ku bukaa kamida waxaa laga yaaba haween ilma yar sidataa kamida tu muxuu ah uurlaa kamida waxaasoo dhan xaaladahaasoo dhan qofka imaamkii eegayaa markaasaa waxa weeyaan xaaladda ugu fudud ee dadkaasi salaadiina ay sax ugu ahaanayso ayuu ku samaynayaa oo ku horkacaya kuna tujinaya ma garanaysa waaya xataa dhinaca taariikhda fiqiga ama taariikhda waxaa la yidhaahdaa
laba saxaabi oo jaliileyn ah oo waaweyn ayaa lasoo kala qaataayo midiina dhinaca xoogaa adadkeynta ayaa macruuf ku ahaabaa la yidhaahdaa, midiina dhinaca waxoogaa ruqsadaha iyo fudaydinta ayuu macruuf ku ahaabaa la yidhaahdaa. Markaasa ay culimadu ku istilaaxeen oo u sameeyeen muxuu ahaa arintan ama magacan ah shadaa'idu ibnu cumar adkayntiisii wa rukhas ibnu cabaas iyo ibnu cabaas fudaydintiisii. Labada saxaab midna maad ka hadli kartaa, kama hadli kartid oo ma odhan kar war siduu fudaydin jiray, waaba xabrul ume maadaa ka hadli kar, hadalba kuma banaana yani inaad tiraahdo oo siduu u fudaydin oo see loo fudaydiyo diinta. Haddaad isla soo taagto de meesha laga hadlayo waa kuma weeye ka laga hadlayaa. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay hawshu faham ayay u baahan tahay, iyo inaad muxuu aha aada iyo aada uga fiirsato waxa aad sheegayso. Waxaa kaloo nooga digta diinteenu in yacni waxyaabaha xataa cibaadada aw qofku isku kallifo oo haweenay halkaa ka soo lulan jirtay xadhig, oo markay daasha habeenkii ku kici jirtay wuxuu yidhi hala fura xadhiggaas, waxaas waa bidco weyaan wax jira maa. Inta ay nashaadka leedahay ha tukato, markay xoogaa daasho hurdadeeda ha gasho, magaranaysa hurdadeeda ha gasho. Saasaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, halaka almutanaticuun, way halaagsameen kuwa arinta inay yacni oofta ka dalooliyaan amase waxa weeyaan meesheedii meelanaya inay ka saaraan ee wax aad adkeeya ee wax dhagax kaga dhiga ummadda, kuwaasi way iyaga naftooduna way halaagsameen, ummaddana way halaagayaan weeyaan, ummaddana way halaagayaan. Yacni wax uun adkee maya sidan maaha, sidan waa in la yeero, waxaan waa in la waxa weeyaan taas waxaa laga yaabaa inay ummadduna ay wax badan ka maqli weydo, leanno waxa weeyaan naftu waxaa lagu dabeexeeyey inay xagga fudaydka ay aada iyo aada ugu iilato ayaa lagu dabeecadeeyey. Sidoo kale waxaad xasuusatiin saddexdii saxaabi ee u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaafadihiisa tegey ee weydiiyey maxay cibaadada nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal nabiga de kulley masaajidkii meelaha kale kulu nala joogo baan ognahay, laakiin marka xaafadda uu joogo xaafadihiisa markuu joogo maxaa u sameeyaa bay dhahdeen. Rag saxaabahoo dee muxuu ahaa aada dadaalkoodu siyaado u yahay ayaa tegey, su-aashaasay weydiiyeen, waa looga sheekeeyey, waxayba u arkeen warmaba badne saan moodayni hamay tahayba bay dhahay saan moodayni, leanno kolku aqalka joogana waxaan u haysanay unbay yani waxa u haysteen un inuu cibaado unu taagan yahay. Cibaadadu way ballaarantay, laakiin salaadu taagnow, wax akri qur-aan akri u taagnow, intaa unu maaragtay iyay moodayeen iyo dikri iyo adkaar saa unu akriyo. Markaas markii loo sheegay maba badne saan moodayni hamay, markaas haddana waxay dhahay oo annagiyo nabiga maxaa iskaga kaaya cas, annagiyo nabiga maxaa iskaga caya cas, dambigiisii hore iyo kii dambe soo lama dhaafin, haa marka anagu waa inaan samaynay. Nin wuxuu weligeyba waan soo afturi maayo, nin wuxuu yidhi dumarba ka agdhawaan maayo guur iyo waxaabaad sheegaysaa sheegin, ma garanaysaa ma garan hawlahaas layguma sheega buu yidhi. Haa kii saddexaadna muxuu yidhi, haa habeen oo dhan baan salaad u taagnaan buu yidhi, habeen oo dhan baan salaad u taagnaan. Nabiga arrintii gaadhay, arrintii uu ka cadhoodo markaa wuxuu yidhi maxay yihiin qaar arrimahaas ku kacay, wallaahi waxaan ahay ka inigu alla ka cabsi badan ee inigu alla inigu dhow ee sidaas ee saas, ma garanaysaa, walaakinii buu yidhi hase yeeshee waan tukadaa, waan seexdaa, waan soomaa, waan cunaa, ma garanaysaa, dumarkana waan guursadaa oo waan jeclahay, ma garanaysaa. Haa macnihii xadiiskan yaan sheegayaa dabcan, qofka sunnaha iga necbaysta ama nacaana aniga iga mid ma aha. Waa saxaabo dadaal oo halkaa la tegay moogta. Marka waxaa la diidayaa inaan meela aanan meesheedii ahayn wax laga doodoono ayaa la diidayaa marka. Marka waa taas wey. Haa kulley arrimaha oo taysiirka iyo fudaydka ka waramaya nusuusta ka waramaysa aad iyo aad bay u ballaaran tahay, dabcan kuma soo koobi kara halkan. Taabici la yidhaahdo Sufyaan Athawri oo xagga fiqiga iyo xagga muxuu ahaa fiqiga iyo tafsiirka iyo aada iyo aada iyo xadiidka saddexdaba imaamku ahaa, ayaa wuxuu leeyahay rukhso qof haddaad aragto wax rukhso ah kuu sheegaya waxa ay
waxa uu yahay ama ruqsad waxa ka imataa min thiqa qof thiqa oo diintiisa lagu kalsoon yahay fa amma tashdid fa yuhsinuhu kullu waahid inuu wax adadkeeyo qof kasta uu wax u adadkeyn kara laakiin wiilkan arrinta quusay ee mawjadeeda kaaga soo saaray waxay diinta wanaageeda iyo fudaydkeeda iyo quruxdeedu ay tahay kaaga soo saaray kaasi waa mid thiqa ah oo lagu kalsoon yahay ayuu ku leeyahay diintiisa iyo ammaanadiisa lagu kalsoon yahay marka waxa weeyaan arrinta labaad ee marka diinteen ama fiqigan aan ka sheekeynayna ay ku qoton tahay waxa weeye waa dhinaca fudaydinta si waxa weeyaan ummaddaasi meesha cusub ay ku cusub tahay ay joogto ay ula falgali karto ay ula qabsan karto wax uga qabsan karto iyadoo oona xaraj iyo dambi iyo cidhiidhi aan dareensanayn oo waxa weeyaan sidaas ugu marka waxaanu yar noqonaynaa haddaba su-aashii ahayd ma lagu noolaan karaada ahayd ayaanu noqonaynaa su-aashaas waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fasiiruu fi lardi fanduruu dhulka socda oo wax ku qaata socodkaas dhulka marka meel kastaa ka mida dee meel kasta halkan adduunka ugu dambaysa ima tayaa iyo meel kale oo xagga ugu cedceed baxaa tegtayaa iyo meel dhexda a joogtayaaba waxa weeyaan dhulka la sheegay waa caam weye dhulka socda oo ku cibro qaata soo ma garanaysa fanduru saxaabi asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a ayaa waxa uu yimiday ama wuxuu ka mid ahaa ciidamadii furtay trablus algharb ama tripoli oo liibiya ah ayuu ka mid ahaa cuqbata bnu naafic baa la odhan jiray halkaa markuu joogo ayaa waxa uu soo dul joogsaday dee atlantic oceankii buu faraskiisi soo dul joojiyay baa ladhu weliba qoobo ka usoo geliyay intayna ugu horreysa haddii aan ogahay buu ihi dhul inuu xaggaa kaa xigo inta cilmigoodu markaa ka horramaya dabcan dhul inuu xaggaa kaa xigo waan kula jeedi lahaa oon tegi lahaa anigoo diinta ilaahay fidinaayo ma garanaysaa marka maxaa taa adka laga fahmayaa in dadka muslimiintii ay tegi karaan joogi karaan ku dhaqmi karaan ku noolaan karaan meel lagaga badan yahay meel lagaga badan yahay marka waxa weeyaan culimmadu waxayba ku leeyihiin waxaa lagama maarmaan ah fayajibu cala almuslimiin oo fayajib an yakuuna lilmuslimiina wujuud waxa waajiba muslimiintu inay ku leeyihiin wujuud jiritaan dhulkaas bilaadkaas lagaga badan yahay inay joogaanba oy ku noolaadaan oy muxuu ahay wujuud ku leeyihiin maxaa yeelay waqtigan hadda la joogo dee dadka muslimiintiihi markay diintoodii iyo ay sidii la rabay ugu dhaqmi waayeen waxoogaa dib bay u dhaceen marka xagga tiknolojiyadan iyo horumarkan iyo waxyaabahan iminka yaa calanka u sida dabcan dadkaas kale ayaa calanka u sida oo reer galbeedka iyo dee ummado kale ayaa calanka u sida marka dadkaas la joogidooda iyo la noolaashahooda iyo wax ka barashadooda iyo wax ka faa'iidaysigoodu ma wax qaldan ba may wax qaldan ma ah may wax qaldan ma ah adduunyadana waa duwal weeyaan kolba muxuu ahaaye cid baa xagga hore ah kolba cid baa xagga dambe tagtay andalus markay muslimiintu joogeen sideeda boqol sano joogeen dee ardayda franceka imata iyo spanka spain qolooyinkii dhinaca muxuu ahay meelaha jaarka la ahaa ee kooxo yaryar oo dowlado yaryar oo dabcan meelaha ku noolaa waxay usoo dirsan jireen maxay ardaydooda inay wax ka bartaan muslimiintii joogtay andalus ayay usoo dirsan jireen marka kolboqolaa calanka haysee calanka xagga horumarka intiisa badan maadaama lagaga horreeyo inay ama usoo shaqo tagaan ama ay ku noolaadaan ama waxbarasho u yimaadiin oo ay degaan oy la noolaadaani wax alla wax dhibaato ohay leedahay ma jirto wax dhibaato ohay leedahay ma jirto waaya leannoo jiritaanka muslimiintu ay meeshaa wax ka samaynayaan ay joogayaani waxa ay ilaalinaysaa inta muslimka ah ee asal ahaan meeshaas dee uba dhalatay ee weligoodba iska ahay
لأنه ما لو البنت بدل المسلمين يرباكون نقط أوكي وحكروا أي جرجر يقعن قبض قطها يكون نيو مسلم إسكا يسوى مسلمة يقعن قبض قطها وحكروا أي إلى لين قطها إيو إن وحلا قبطة أما وحلا لا قبطة كوا نيو إميغرانت إيمانايا وأميل هويو يكسو دقان قديارسان إنه هلان وحاسو لن معناها وحويان وحاسو وضا هوس قليا دعوة إسلام كي دينة إسلام كفي دين تيدا سيدا أغو قروح دبادان لو في ديو لغدح في ديو لوغو شيغو سيدا أغو واناكسن داتك مركاس لو يمي دي أما كاغا بادان ماشي أجوكتو سيدا قروح دبادان إي واناكسن إي نبدل يدا لأنو قفل با بداعة أما سي واحوين واحو هايو أيو إيب كي مركا واحد إيب كي نيساي هادي أي دعوة إسلام كتاي سيدا أغو قروح دبادان إنا دغو برلحت داتك وي إلهي سبحانه وتعالى إسوه أرنتاس لغا جوابي يا واحد قوليه وما أرسلناك ها وما أرسلناك إلا رحمة لمين للعالمين مركا هذه اللي إذا هذول دول أنا المسلمين هين لقمان نولان كان أما لما تيكرو نصوص تنبوه يا أرنتاس كوري من إسابة لأنه كل اللي قوليه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين عالمين تقول دنبادو تاي نحريسو تاي النبي محمد عليه الصلاة والسلام يا ليدي سوما دات كيسي راعي اما دعادي سنة يا دات كيسي مسلمين تونا هل كا امبو خطاب كاسي او هايستا او وحوين خطاب كاسي وكو طبقان يهي وكو طبقان يهي مركا رحمة داس اني سدا رحمة دا اي او تلمان تا ايادو يدو رحمة دا وان حريس وان اكسن قروح بادن انا نعد افلقا دينين دباتك لأو كينينين لكن وحوين واربال سدن ويجرتاي بالنالة دايا بل نلبد يا دتك ان رويسنينو سدا نو جيراي بل يدانا كا ورما او كلي وا سدا ماركا دعوده سدا او فيعان اي لوو شيغي كرا امد تبارك الذي نزل الفرقان ها تبارك الذي نزل الفرقان ها على عبده ليكون للعالمين نظيرا ليكون للعالمين نظيرا دتك اوردن سو دغنين وها دغنين ماركا دغنين تا يا او شيغي هدي ليرادو wadamada muslimka in laga soo baxmaayna waa meeshi muslimiin la jooga way ayaa marka u sheegay wax ya ayaa gaarsiin marka digniinta la sheegay sida darteed wax muxuu aha arin dood laga keenin karo inkastoo jiraan yaani lilla siyaad fair u ahaato mar walba inaad sheegto waxay culimadu meesha culimadu ka hadleen haduu walow caalim kaliya ma sheekh kaliya hata hadii uu diidan yahay هل لقى بدنا هل لقى حب وين هذا لكن وين أتشيكتو أرنتاس يدو أن شيء إن إنه جيران علماء لقى ترب بدنيا هاي ومحو هاي وضن أن مسلم هاي كنوا ولا شهيسة يتجد سبب كهر كسهر جدو ديدا لكن وأرن نصوصة علماء ذو حي قررين أي يعني واحد ويان أي كحب بدن تاي ويان een hadiiska nabiguna waa ka kulay nabiyaashi igoo horeeyay waxay ahaayeen kuwa loo diro dadkooda qoomkooda ma loo diray wabu'istu he ila naasi kaafa dadoo dhan baan la yidiray dadoo dhan ayaa la yidiray marka dadoo dhan de intii 23kii sano uu noolaa waxay gaadhay dacwada islaamku jaziratul arab arab peninsula bay gaadhay intaasay gaadhay soo ay marka intii ka dambaysay ayaa deefidin oo halkii ka sii wadaya saxaabadiisi taabiciintii kuwii ka sii dambeeyay ilaa qiyaami saaca ummadiisa markaa sidaas u wadi doonta una fidin doonta una gaarsiin doonta dad yowga awna islaamku gaadhin oo dhan waana waajib saaran inay u sheegaan siduu wuxuu yahay islaamku wuxuu yahay haddii markaa la oran lahaa sida culimada qaarkood way qabaan aniri lama tagi kara lagumana noolaan karo dee waxa weeyaan islaamka fididiisa ayay arrintaasi kasoo horjeedaa fididiisa ayay kasoo horjeedaa taariikhdan waxa noo sheegaysaa wadamo fara badan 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 inaanay ciidama tegin wax kaloo tegayna jirin ee iyada oo dadkii dhulka u dhashay ama ay waxa weeyaan diin samaawi ahaa haystaan
أما وثنيين وضد لا دينه وحب الدين هيسن ها هذاني دول كودي بالوجود تجي ولا قد إحنا ولا ذي ولا دجي مركزها واحد ويان ضد كدول كجوج أي دين تيجي على إستان صار مسلمين ضد كراعين إما كنا أيهين وضمضة إسلام ككو وجود ترى ضبطن دونيسي وكلا يا ما عيدا ما تجي ماليشي وكلا ما عيدا ما تجي واحد ويان عيدا ما ضو الشيء تجي واحد ويان لا إيو حتى أفغانستان باكستان ملا ياشا سيتجين أو قتيبة بن مسلم الباهلي إذا ما وين كيسي ضد كي أو هكاس هركعي ملا يوغا سيجارين دول كا كلا أوردن مقليسين أما أركيسين دي واحد وين يا أفريقيا أنت هذا فربضن أفريقيا داس دنا عيد أوردن نورث أفريقيا دنا ما هنا أفريقيا النور واحد عن كاهين ما رح عيدا هو تجي إيست أفريقيا دنا ما عيدا بتكون مقشيني يا دجال أي واحد كدا قرب دمبوي دقة مسلمية وأنتي ماشة جوكت قارن مسلمين قارو يجوس إسكوري مادين وهل كده لكن إذا ما أنتي مالك صوب بحال سأي إسلام كأو فريان كده قال الله ماي التاريخ ده مقرص ما كواحد ويان وحاي أهيد ضد تجارة أما علماء أو تجا أو دجا أو هل كدين تكفي ديا أي ضد كاس كصوب مسلمية أي ضد كاس كصوب مسلمية ثنا مركا تيوم بيلمتها inaad tikto wadan aan muslimiintu ku yarihiin oo halka maxuu ahaay een waxaaga aad ku soo aad uga fidisid dadka way een waxa ku soo xatimayna dowr hadiis oo laga yaabo inay walaalaha أما ضدك مركي أخريان معنى هو ده سيابة كله أي معنى يسنكران سيابة كله ومعنى يسنكران كو إن وحوي يهرتا مستر كو بعد فقه كان لو قلنا طبعا هو القرآن الكريم ك سنة هي إجماع هي قياس مسادرتي عادية هي ده فقه الإسلام ك لو قلنا قلنا يجي ويان مستر كيس مستر كو يعني ماشي لو قلنا قلنا يلا قصوا قاضني way marka waxa jira xadiis oranaya man jaamaa mushrikan wa sakana maahu fahu mithlu qofka meel kula noolaada ama meel la deganaada qof mushrika fahu mithlu isagu lamid yahay ya salaam saw khatar ma okay xadiis kale ayaa waxa uu ku leeyahay ha en أنا بريء وحن بركة أهي أو النبي عليه الصلاة والسلام قفك من كل مسلم يقيم بين أظهر المشركين قفك صوت مشركين لن ولا هذا أيام بركة أهي حديث كصدحات قبل أن يحوي واحد أعيري جلسين أما كوكيشين لن أعيري جدار هذا مركز نقول من الدين بدك المسلمين أهي حديث سأرمي ayaa jira hadiskan wali baa saxiix yahay hadiskan dadna sheegayna ku hor hadal la ka taagan marka maxay kaga jawaabeen culimadu hadistaas koo hadiska ugu horeeya mushriga la sheegayo waxay culimadu yiraahdeen naga soo koobeen laana waqtiga weyn ugu dhamaaday hadiska koobaad waxay yiraahdeen mushrikiinta la sheegay al wathani weeyaan waa qofka la diinka diin haysanin inuu la noolaado qofka uu la deganaado oo muxuu ahaa ay halkaas taas أي حديث كعلمات حديثك أي كم معنيا أما علمات مصطلح واي حد واحد ورا كرتها أو مح واي سدي الله جو معنين أو محي أو أنا كأنت سؤال بعد عكرت هدول سؤال كأن لها قفقة ورن لها إن تنكلبه ولا مدونة ما كون كلبه ولا مدونة ورن لها دين تين واحد نوبن نيسي إنه نك مسلم كي جورسن كرو قبل أهل كتابة يهودا أما النصارى إنه جورسن كرو arurti soo hayn karto oo qol kaliya ku wada noolaanayaan oo sidaas marka ma dhici karto ama maskax gal ma aha in labada nasan iskula noolaadaan oo dad oo dhan iskaga dhawaadaan oo aruri dhex taalo ma garanaysa hadiiskana uu ku leeyahay qof mushrika qofkii la noolaada anu bari baan ka ama si waxa weeyaan een isagu lamid yahay marka waxa weeyaan la diin kiiba lagu awilay ama lagu macneeyay hadiiska حديث كلا بعد أنا بريء قفك كده إحنا ولا هذا اللي يرينا وعلمته كل معنيين أنا بري بان كأهي من دفع ديته إن بقول كي سبحيه
qofka muslina ee gaala ku dhex nool ee laga yaabo inuu dagaal dhex maro muslimkii iyo gaalkii ee markaa qofkii si qalada loo dilo muslimka ahaa leeno uu dhex joogay markaa kaas waxa la wax naga saaran ma jiro oo bixin maayo kor hadii qaladkaas iyo kama aan loo dilay isagana ay u suura galeysa inuu meesha ka faaruqo ama uu ka tago laana waa meel dagaal dhex yaala labadii qoraal dagaal dhex yaala maaha meel nabadgelyadu waa war kale meesha nabadgelyada saas la iska noolaan maani marka waxa weeyaan in diyadiisa iyo boqolkiisa aan bixiyo bari baan ka ahay taasay marka culimaa ul xadiid ay ku macneeyeen mowduucaana amaa kan kale aayado qur-aana oo cadcad ayaa uu ka hor imanayaa saa darteed markay nusuusta saa iskaga hor yimaadiinna culimmadu de waxa weeyaan maraaxil bay u yeeleen waxay kala horreysiinayaan dabcan naska sariixa ah ee qur-aanka ayaa hortaba la horreysiinayaa saa darteed kan la leeyahay dariiqada ku ciriiriyo oo sidan dhaha oo halkaas ee laga yaabo dadka qaarkood iyaga oo waxba aan islahaynin xadiis saa jiraa layidhi war meeshanaba qoxotugto oo miskiin baaba tahay waxaad ciriiri maxay tahay howlaha say yihiin u faham marka waxa weeye taasna waxaa la yidhi naska qur-aanka ahee noo sheegay waxa weeye suuratu lmumtaxina laa yanhaakum ullahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim in ilaahay iniima diidayo inigama nahinaayo inaad kuwaas an tabaruuhum kuwa ahlu kitaabka iyo kuwaas aad muxuu ahay niga diin duwan inaad u samafashiin tabaruuhum biri iyo samafal inaad u samaysiin oodu cadaalad fashiin ilaahay iniima diidaayo ayaa uu qur-aanka leh تبرهم وتقصدوا إليه وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها طبعا سلامها يا هولهاس مع المهضم بأيان كدري دوننا إن أحاديث النوان شحلا إن سداس سكس يربل بالعرم أنوسي معنى إنه لكن وحويا ما دام وقتي إسكا قبقبية هاي إنت أسان كسو دينيا أما أن كسو كوبيا هذا وبالله توفيق وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.